tani wixii ka dambeeyay markii dawladda Saudiga ay ku dhawaaqday in ajaanibta sharciga aan haysan ee dalkeeda isaga baxaan waxa sii kordhay tirada dadka Soomaaliyeed ee dalka Saudiga laga soo tarxiilo kuwaasi oo maalin waliba ka soo daga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dadkaasi qaarkood waxay garoonka ka soo dagaan iyagoo aan waxba haysan garaneyn halka ay abaaraan halka kuwa kale oo ku wajahnaana gobolada dalka aanay haysan sahaydi ay halkaasii ku gaari lahaayeen iyadoo taa laga duulayo ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho aadan cadde laga bilaabay in laga taago teendhooyin loogu talagalay dadka tarxiilka ah ee taransadka ku ah garoonka in ay dagaan waxaana furay marwada madaxweynaha dalka Marwo Sahra Cumar Xasan in dad jeel intaas isaga jiray dibkiisa waa garaneyna maxaan ku sheegaa markii dadkii meel ay ku nastaan hadayn haysan meel ay dadkoodu ku sugan hadayn haysan meel laga qaado hadayn haysan dib baan u aragnay runtii maaragtay howlahan maxaan ku sheegaa waa la soo raagnay laakiin alxamdulillaah haddan maaragtay insha Allah maaragtay aan howlihii la gudagalay hay'adana maaragtay mahadii ka gaartay IOM ka ay naga garab naga siisay gacan naga siisay iyo howlwadeenadoodaba waxaan maaragtay insha Allah maaragtay aan hadda aan maaragtay aan teendhadii aan dhiseyna oo aan hadda hawsheedii ay wiilasha galayaan anaguna maaragtay waa furnay marwada madaxweynaha ayaa sidoo kale lacago ay ugu tala gashay gudoonsiisay dhalinyaro la soo tarxiilay shalay mid ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay la soo kulmeen waxaan dhibaato badan dadka Soomaalida ay qabaan waxaan barbaax ku nool waraadkeedii anaga lafteena naga muuqdaa baan maleynaya waxa weeyaan wixii ay dhahayba arkeen ama aan la kulanay markii aan wax idinka sheego waxa weeyaan dad aad u tabaaleysan oo Soomaaliya la soo aragnay waa dii aad u dhibaataysan dad waxaan soo aragnay wadamada siiba carabta khaas maanaan dhaafin waxaan ku aragnay dad aad u tabaaleysan oo inta garoonka aynu joognay ayay soo cagadhigatay diyaarad waday boqolaal dad Soomaaliyeed oo laga soo tarxiilo waddanka Saudiga dadkaasi oo ay diif ka muuqatay iyagoo u badnaa caruur haween iyo dhalinyaro gacmo mara xitaa dhar dhammaystiran ma aysan wadan waxaana halkaasi marwada madaxweynaha Sahra Cumar Xasan ay ugu qaybisay raashin loogu talagalay iyadoo baaq u dirtay ummadda Soomaaliyeed abaarihii iyo dhibaatadii iyo markay dib gaaray dadka waa loo gurman jiray waxaan leeyahay waa in loo gurmadaa dadkan oo loo gurmadaa muslimnimada loogu gurmadaa aadananimada loogu gurmadaa dadka maanta tarxiilka ee magaalada Muqdisho soo gaaray waxaa ku jiray dad xanuunsanaa kuwa xabsiga lagu soo jirdilay dadka Soomaaliyeed ee waxeesta ayaana looga fadhiyaa in ay taakulayaan dadkani aadka u dhibaataysan ee laga soo tarxiilayo waddanka Saudiga kuwaasi oo sida xawliga ah ugu soo qulqulaya magaalada Muqdisho Maxamed Cabdullaahi Haaji, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.